kusoo dhawaada cashirkeenii 37-aad ee koorsada Introduction to ICT. Cashirkan waxa ku baranaynaa sida waxyaabo raqiis ah looga helo online-ka. Si aad waxyaabo raqiis ah online-ka uga hesho, waxaad u baahan tahay inaad tagto website-yada la isku barbar dhigo qiimaha. Website-yo badan waxaa jira loo yaqaan price comparison websites, kuwaas oo isku barbar dhiga qiimaha ay dharka, biraha, qalabka, wax walba soo gadanayso. Waxaad samayn kartaa inaad isbarbar dhigto qiimaha, aadna fiiriso qalab badan intaad isku keento, aad qiimahooda isku barbar dhigto. Google alaabo badan ayuu ku raadin karaa. Marka Google sida alaab looga raadiyana waa fiirineynaa. Shirkado badan oo kale waxaa jira ayakana alaabo badan intu ku raadiya qiimahooda isku laka barbar dhigaya. Google qaybtiisa shoppingka balan fiirino say u shaqeysa halmar. Haddaan rabno inaan fiirino Google Shopping, waxaan tagaynaa browserkeena oo desktopka noo yaala ama halkaa noo yaala. Kan desktopka haddaan ku dhufano double click, halkaana waxaan ku dhufanay Google. Waxaan leenahay google.co.uk/, waxaan leenahay markaas shopping. Shopping haddaa ku dhufato enter dhahdo, waxa uu tagayaa Google Shopping. Meeshaan u fiirso waxaa isbedelay. Hadda waxaan joognaa waa qaybta Google Shopping. Wixii aan u baahanahay halkan ku qora laptop aan rabaa han leeyahay. Wuxuu geynaa qaybta shoppingka laptopyada jira oo dhan uu ii soo saaraa. Marka halkan waxaan leeyahay qiimaha ugu badan oon ku rabaa waa 450. Waxaan leeyahay oo kale modelka aan rabaa waa HP. Waxaan leeyahay oo kale Apple-na itus iyo HP iyo Apple. Haddii aan rabo markaas kadib ayaan waxaan ku dhufanaa midkii markaas ii soo baxa. Marka haddaan kan ku dhufano hadda oo aan dhahno visit website, website-kii uu jaana geeyay. Marka ujeeda website-kii aan ka iibsan karnay ayuu na geeyay oo hadda ebuyer.com ah. Wuxuuna yiri hadda laptopkan qiimihiisu waa intaan, saladaada adeega ku darso ama toosba u iibso. Waxaana lagu soo dirayaa bilaash, gurigaaga lagugu keenayaa. Marka sidii hore aan u soo marnay, toos ayaad u iibsan kartaa laptopka. Marka sidaas ayaa Google wax looga raadsadaa, website-ka haya ayuuna markaa ku dirayaa. Website-yo badan oo waxaa jira oo wax laga raadiyo sida nagasitag.com oo kale, waa website ku ogol inuu ku tuso dadkii alaabta gatay maxay ka yiraahdeen qiimaha alaabtana inuu isku ka barbar dhigo. Nettag.com oo kale hadaa tagto, website-yada aad bay u badan yihiin runtii price comparison ka sameeya. Waxaa kaloo kamida pricegrabber.com, pricegrabber.com aa kamida, waa website asna ku ogol inaa waxa u baahanta inaad raadido. Waxaa kaloo kamida shopping.com, shopping.com hadaa tagto oo wax alaala waxa rabto aad ka raadiso. Waxa uu ku tusaa waxa aad raadinayso qiimaha ugu yar, wuxuuna ku tusaa dukaamo badan oo haya wixii aad raadinaysay. Waxaa kaloo jira shirkado aad iyo aad adduunka u haysta. Amazon waa soo aragnay. Saddexdan shirkadood ayaa adduunka ugu haysta marka la yiraahdo alaab gadasho. Amazon wax walbaad ka helaysaa, eBay wax walbaad ka helay ayadana, Alibaba-na wax walbaad ka helay. Alibaba waa shirkadda adduunka ugu weyn marka la yiraahdo alaab aad jumlo kusoo gadato. Waa shirkad Chinese, alaab walba oo adduunka taalana Alibaba ayaa dhex taala. Waa ka weyn yahay eBay iyo Amazon, labadaba waa ka weyn yahay. Marka haddaad Afrika joogto oo u baahan tahay alaab inaad ka raadsato China, Alibaba.com tag. eBay Yurub iyo Ameerika ku fiican yahay, Amazon asna sidoo kale, Alibaba-na waa adduunka oo dhan. Marka Alibaba hal mar isla fiirino sida looga sameeyo wax iyo eBay. Amazon waa soo aragnay, Alibaba iyo eBay hal mar isla fiirino. Hadda waxaan rabnaa marka eBay inaan tagno, ebay.co.uk aan tagaynaa. eBay waa website laga helo waxyaaba aad u jaban oo quality leh oo tayana leh. Wax walbood u baahan tahay, haddaad u baahan tahay inaad raadsato kombiyuutarka chargerkiisa, chargera ku qole iyo kombiyuutarka modelkiisa, hadda wuxuu soo qoray waa ka chargeran ku qoray, fiilooyinka wuxuu soo saaray iPhone-ka lagu kaarikeeyo iyo Samsung-ka. Marka charger keliyahana ku qora. Marka ujeedaa eBay saa wax uga iibsato, ebay.com markaa tagto, saa hore usoo niri website walba wuxuu leeyahay search box. Marka eBay search box-keeda ku qoray waxa u baahan tahay, haddaan rabo mobile-kayga inaan usoo gato kale muraayad, waxaan leeyahay Samsung Galaxy Note 8 screen protector. Asaba bay dhamaystiran ujeeda screen protector ay Samsung Galaxy Note 8 screen protector waxay joogtaa uu yiri 1.8B, aad ay raqiis u tahay. Haddaan rabo kale inaan soo gato, waxaan leeyahay click. Wuxuu yiri Samsung Galaxy Note 8 waxay joogtaa 2.199, ma rabtaa inaad gadato? Haa, waan rabaa inaan gato. Marka waxaan leeyahay sign in and check out, username iyo passwordkiga aan rabaa inaan galo. Marka hadda waa ku dhuftay sign in, aa iri waa uu iraadinaa, waa uu iraadinaa sign in aa ku dhuftay. Meeshaan hoose fiiri, waa uu iraadinaa, waa isoo helay. Wuxuu yiri Maxamed Xirsimi ahaa, wuxuu yiri 199 waaye. Marka PayPal wax la yiraahdo ayaad ku bixin kartaa. Waxaad kaloo ku bixin kartaa credit card-kaaga iyo debit card-kaaga adoo isticmaalaya Visa ama Master ama waxaanoo dhan meesha ku qoran. Address-kaygu soo helay meesha la igu soo dirayo. Marka PayPal aan leeyahay, haddaan dhaho pay and confirm, alaabtaasu waa ii soo gadmaysaa. Click pay and confirm, bas alaabti waa ankatay, dalabkaagii waa la helay,
ayaa meesha ku qoran waxaanu ku iimaanaa waqtigaas hadaan tago account-keyga on dhaho hadaan dhaho hello maxamed meesha ay ku qoranta ku dhufto hadaan ku dhufto maxamed meesha aan ku dhufana waxa leeyahay view order details alaabtan dalbada itus marka waa itusay wuxuu yiri alaabtan aad dalbatay hadaa u baahanta alaabta waa celi kartaa intaas ayay igu fadhiisatay sidaas aan marka looga gataa wax eBay hadaa u baahna hadda ina Alibaba aan aadnana Google Chrome aan tagaynaa oo soo qabtay alibaba.com oo website-ka ugu weyn adduunka ee alaabta jumlada laga soo iibsado hadaan rabo kale ina meesha wax ku qoro on dhaho bluetooth headset hadaan dhaho kale 100 xabo iibso xabadii waxay kuugu imaane $70 meesha ku qoran day hal xabo gado xabadii waa $5 marka waa website jumla u badan asagu oo dadka Afrika jooga haday u baahiyeen inay ka adeegtaan ay aad iyo aad uga adeega karaan waxa laal waxa ku qorto headphone kaano kale aad baa loo xiiseeyaa hadaa 5 xabo aad gadanayso ilaa ay 100 xabo xabadii waxa kugu fadhiisanay $5 hadaad gadanayso 100 xabo ilaa ay 1000 xabana xabadii waxa kugu fadhiisanay $4 intaas marka u jeeda waa website aad iyo aad ugu fiican dhanka ganacsiga dad tukaan leedahay kale halkaan inta timaado ayaad ka adeegan kartaa intaas oo kala reyn ku timaada marka Alibaba waa website caalami ah oo adduunka meel alaala meesha dunida dacladeeda ka joogto alaabta rabta kugu soo diraya marka Alibaba sidaas wax looga adeegtaa wuxuu la mid yahay sidii aan idinku soo tusay Amazon iyo eBay asagana sidaas wax looga iibsadaa Alibaba marka Alibaba warshad walba sida wax u sameeyda ayagu tusayaan iyo shirkadda waxa ay sameeydo waa shirkad la isku halayn karo waxa laala wax u baahan tahay ladies bag hadaa dhahdo kale dumarka alaabtiisa marka waa uu ku tusayaa borsooyin aad iyo aad u qurux badan oo fashion ah markaas wuxuu ku leeyahay shan xabo rabta ilaa 30 xabo waxa rabta intaas marka shayga aad doorato wuxuu ku tusaa inta xabo ka iibinayo iyo meel aad kala xariirto iyo wuxuu ku tusaa noocyada oo haayo midabkan oo haya iyo midabkan marka Alibaba waa company aad iyo aad u baaxad weyn oo adduunka dhan hadda oo u bataba waxayna ka alaab badan yihiin tukaamada Amazon iyo eBay marka Alibaba waa meel aad iyo aad u wanaagsan si wax looga iibsado wax ka iibsigiisuna waxaan soo niri wuxuu la mid yahay Amazon iyo eBay credit card iyo PayPal iyo waxay qaataan iyo waxyaabaha kale sida bank transfer ay qaataan sidaas ayaa waxyaabaha raqiis looga raadsadaa online